السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي وقالقة ميل والبادوني ذيك جوكتان سلان كالإلاب أيان هاود إنسو مرينايا أنيقو آمن حبيتي أيامها وانسوين ولا ليالو مانتا حتى أرين آدي علوشي إيتابتي إهوريسي أيان أسوغلي مسوغلي لهين والله بالله وتلا حفصوي ميل دير أيا ديقي تاشا مايا ولا شي حفص محمد لقمان أو مانتا سان لو قلي الله adduunka qofka bil-aadinka caafimaadku fiicana qofka bil-aadinka caafimaadkiisa markuu qabo aada u fiican yahay walaalayaal aadi aad ayaan u hurayaa waayo waxaa la dhahay geerida qofaan garanaynin oo geljir ayay ku fiican tahay markii la leeyahay tan camal waayo qofka geljirka iyo qofaan garanaynin haddii lagu sheego xataa waayo waad ka danqan allah ya raxmaa leeda laakiin kuleelka qofka markaad garanayso uu kugu hayo iyo qofka garanaynin isku mid maahan maasha allah maanta wallaahi bilaahi xafsa maxamed luqmaan aad ayay ii taabatay maaydiiga ilaahay gacan cadowha kaa soo saara maanta meelaan aan ognahay hadda aad joogi lahayd waan kaa soo saari lahayn taas ayaan hubnaa saa unaan beesha garar laakiin waxay noo tahay meesha aad ku jirtid lama yaqaano dhiigga wuuna dhaqaaqay waa hurnay waa karnay laakiin awood aan maanta aan kugu soo qabanno ma arkahayna laakiin intii tabartayna waan dadaalhayna insha allah waxaan ilaahay inkaga baryaa asxaabteyda igu xiraman xabiitii waxaan leeyahay igu soo duceeyey gabadhan walaashay ah inuu ilaahay noo soo sahlo inuu ilaahay nabad ayadoo ah kusoo celiyo waayo videogan ugu dambeeyey xalay habeennimo ayaa lasoo diray ay sheeganayaan inay hadal ay leeyihiin gabadhan ay hadli karin saa ujeedaan ay lacag 5 milyan ay sheegteen laakiin 5 milyan maanta xabso looma waynin laakiin soomaali dhan ay dhibaysaa ma fahanteen laakiin insha allah qofkii soo haystay iyo qofkii geeyo waxaan leenahay arrintan waa arrin famil ah laga daba tegi doono ay tegi doonto arrintan qofkii gabadhan ka dambeeyey qofkii watay wixii loo babtay sababtaas waa mid laga daba tegi doono waana lagu daba maqan yahay insha allah laakiin ilaahay waxaa nooga baryaysiin inuu ilaahay gacantaas ka soo saaro noogu soo duceeyey ducada waa xaggiin waayo markaa nooshahay unbaa u duceyn kartaa waayo haddii aad dhimito qof uma duceyn kartid adaaba duco markaas mudan waxaan leenahay intii muslin ah soomaalida maan intii muslin ah waxaan leeyahay please igu soo duceeye inuu ilaahay gacantaas ka soo saaro waayo meel maanta la arkahaya ma lahan isku meelaa joognaa laakiin meel loo jeedo oo laga soo saari kara ma ahan laakiin ciil ay noo tahay walaasheen maanta oo waayo walaalaheeda ee adduunka dhinacyadeeda ka joogaan ayna maanta ay kasoo saari waayaan taas ayaa ciil noo ah meel ay ku jirto aan la garanaynin waayo daba jiir haddii lagu geliyo waa in adiga meeshaas ah kasoo waranto maahana aan la heli karin laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa in lasoo heli doono gabadheen hadduu ilaahay raalli ka noqdo nooga soo duceeya ducadu waa xaggiini caadi aad walaahi caloosha ayaa i huraysa hadalka xataa wuu i dhibooyaa waayo waxaa la dhehe markii la leeyahay waay qofaan garanaynin iyo geeljiray ku fiican tahay markii la dhahayo waayo xafso aad ayay ii taabatay xafso maxamed luqmaan aad ay ii taabatay ilaahay ha ka soo sahlo cadow gacantiisa allah ha ka soo saaro meeshay joogta ilaaha nooga soo bixiyo insha allah walaalayaal waxaan leeyahay gabdhaha soomaaliyeed saa u tihiin is ilaaliya meel walba dunida ka joogtaan hadda la joogo saaxiib wax la dhahayo ma jirto saaxiibkaaga ma jirto saaxiib wax la dhahayo wax la isku aaminaan ma jirto family wax la dhahayo ma jirto iska ilaaliya ayaan leenahay qof walba nafoo nafsadaada waaye nabiyo ummadaada waaye ma fahanteen haddaba ruux isku hadlaynayuu jirin inta badan gabdhaheena la afduubahay dhan waa gabdho saaxiibahooda ka dambeeyaan waaye daraati gabadha gaarisa sida ogaanta ahayd gabar saaxiibadeeda ahayd waatana haddana waa gabar saaxiibadeeda la socotay intaasna hadal ma sii wadi kari ani dhan caloosha ay hurayso